anche per entrare un muro. Xiga, himilada dal Kenya. Dal Kenya. Xiga, himilada dal Kenya. Dal Kenya. Ayaan ka tubtisa haysta Hirkiyado ka iftimay Hawada uduganna saqday Miraha hooban tahawrtay Ilaa aqirka ku hooray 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 Ilaa aqirka ku hooray Iksiga Himilada dalkeena dalkeena Iksiga himilada dalkeena dalkeena Ayaan ka tubtisa haysta Hirkiyado ka iftimay Hawada udugana saqay Miraha hooban tahortay Ilaa aqirka ku hooray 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 Ilaa aqirka ku hooray wasiirka macdanta iyo tamarta jamhuuriyadda Soomaaliland Hussein Cabdi Ducaale ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo soo qaban qaabisay wasaaradda macdanta iyo tamarta taas oo wax garad ka ah culimooyinka uqaasha iyo maamulada kala duwan ee tuulooyinka deegaamada gobolka Sareer ka kooban yahay laga wacyigelinayay laguna faahfaahinayay mashruuca sahaminta shidaalka oo la filayo dhawaan ay ka bilaabanto deegaamo badan oo ka tirsan gobolweynaha Sareer waxana munaasabadan ka soo qayb galay inta badan ba wax garad ka uqaasha iyo maamulada tuulooyinka kala duwan ee la filayo inay ka bilaabanto hawsha sahaminta shidaalka ay wado shirkadda General Energy isla markaasina ay fulinayso wasaaradda macdanta iyo tamarta jamhuuriyadda Soomaaliland ugu horeen munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka macdanta iyo tamarta jamhuuriyadda Soomaaliland Hussein Cabdi Ducaale oo faahfaahin ballaaran ka bixiyay qababka kala duwan ee loo bilaabi doono sahaminta shidaalka isagoo si weyn u hoggo tusaaleyay faa'iidada ballaaran ee qaran ahaan ay ugu leedahay in la soo saaro khayraadka kala duwan ee dalkeena ku duugan madaxweynuhu sidoo la socotaan hawlgal weyn ayuu ka galay abaartan dalka ku habsatay shakhsi ahaan uu u yimi oo isu taagay oo u korgalay deegaamada ay ku hayaa arrintan ay aad saameyn weyn ku yeelatay arrimaha degmooyinka bariga si aad iyo aad u xallana oo maalinka maanta itaalka dowladdu ay leedahayna waa looga qayb galay waa la socotaan in biyo iyo muxuu ahaa iyo baad bay raashinba wixii adwoodii la kari kariyay dowladdu ay isku xalujisay isku dayday inay qaybiso raashin badan iyo biyo badan laakiin waxa weeye wax gaaraya oo ka fayn kara dadka iyo wuxuu dhibaato noqonayaa waxaanu runtii ay weli dowladdu ku hawlantahay in ay maalinka maanta jiilaalka bilaabmay sidii looga samata bixin lahaa dadka habsan xoolama habsanee in lagu dadaalo oo islisarab taago taasina mid dhamaanaysa maaha gudiyo badan heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmada oo abaaraha ku shaqeeya ayaa samaysan oo hawshii weli ku jira oo yacnii howlgalladaasi ay meel walba dhamoogtay mareen hadday qurbajoog noqoto iyo hadday qalqurjoog noqoto iyo hadday maalinka mataad mugtay maalqabeenkii dalka maalqabeenadii dalka noqoto oo ilaahay yoomana hada lagu mowqacanta lagula jiro oo weli la ururinayo dhaqaale maalinka maataa lagaga hortago oo lagu badbaadiyo dadka inta jiilaalkaasina dhaafayo annagu wasaarad ahaan kaalin baanu ka qaadanay madaxweynaha baaqiisii markii aanu maqlay in aanu wixii sharaa'iga nala shaqeeya aan maalinka maantaa muxuu ahaa baaq u diro adag qeyladaan u diro aan inaan walba soo baaris sahayno dambayse bal wixii maalinka maantaa dadka ku caawin kartaa in ku badbaadin kartaa nagala soo qayb gala sida ula socotaan laba jeer baa maamulka tiraba aanu faashinay biyo qaybinay shirkadda Genel iyadoo ku mahadsan iyadaa ugu horreysay sharaa'idii hargan maxuud ee gargaarka ka soo qayb galay oo gargaarkaasi maalinka maanta aan ku qaybinay gobolka Sareer inteeda badan aan ku qaybinay
شركة DNO اللي راحوا يدون قبل بلوكس إيتيم حيث أو بلوجر يهاي موقع حد إن تاوب حيث هي سرمائية يعيل فين يدنا معنى دو تويج دو تأيا ميدنا فاشل سوق قيبناي رانتي فاشل محوها نكو قيبناي بقول كي لحدن إيه يدا سرا أنا ضرب كسرا أيا نكو قيبناي بقول كي لحدن أنت كلام وحيه صولي قرأت كشركة ما نفهمان تاني شكون ما المحدودين ينا نقول قرأ شركة سيدو رسمها جودة هو رحمي نحو كيس ويدين تعطي شركة وحوية مكة ورسا شركة يقوه الرئيي مكة أنا هالغلاد الشدال كهوش يدي دي بسوان غطي أنا ودقنا وحوية وشركة يقوه الرئيي ووركشوك يقوه الرئيي ويهي بلا أنا نقول زيرها وحنكو قاضي شغادا سراكة عيسا إيو يطب ليرو يسوكو شرطة يعني ورشوك يقوه الرئيي إنا نكاد بقنا محوها مجالة عينبا لا أعرفت ذا أنا كو حرمين أنا كو قدرين مامل كه قبل كه مجال دي إني هالكن تهاي إن أنا ورشة في جوه رياح كدقنا إنك صو يعني بلوجات اللي جش غيري يا موقت يا بر برعاء يا بر محوها كونفورت برعبة أي محوها قيب سيني هنا برنا تقبل رأسي برنا سر رأسي هين بس ما حنو قرناي إن أنا شركة جوه رياح أنا كدقنا هالكن مجال السرار شقنا بالعمسة يعني نكوه رمدونا إن شاء الله تعالى waladiin taabtay goor salaad shaqo ugu horeeyaysa ta salaad ugu horeeyaysa waxa ku xigaya tuub dheer waxa ku xigaya daad mareeg waxa ku xigaya maroodi jeex waxa la gaaraya ilaa hawd gobolka hawd la gaaraya shaqadaas waxay ka dhacaysaa inta u dhaxeysa balli caraale ilaa balli gubadle kala soconaya intaas oo meelood waa laga soo shaqeynaya waxaan samaynayaa fiicnaada anta sheegay meel walba la taaban maayo goob goob laga shaqeyn maayo waa goob macayna oo la tuhmayo ayuu mashaqadu maraysa hadaan ku celiyo taas gobolada aan sheegay saraar haday noqoto haday meel kale noqotaba maxaa la soo gaari waayay maxaa meesha wax lagu qaban waayay waxa weeye meel macayna ayaa shirkadu ay maalik maata muxuu hayay talmaamtay oo wasaarada ahaan aan u baareyna oo mashaqada u mareyna waa meel tuhmo ku jiro meel aan tuhmo jirin shaqo kama dhacayso marka meelaha leemanka laga sheekeynaya marayaan uu ayay maalik maata shaqadu ku eekaanaysa marka waxa weeye taan waxa xukumaya wasaaraduna ma xukumaysa shirkaduna ma xukumaysa ilaahay geology-ga sidoo u sameeyay ee dhisiga hoostiisa ayaa xukumaya marka runtiisan u sheegay waxa weeye shaqadani afar ugu yaraan afar rijan ayay maraysa oo Soomaaliland ee sidoo la socotaan hawshan maanta aanu sheegnay dib u bilaaba waa hawl hakatay markii la isii bilow 2013 oo shaqada waxa waday marka shirkada la ila ganeel shirkada ganeel ayaa markaa shaqada waday nasiib darro shaqada saacad u socotaan wabtii berri inaga hadda inaga hakatay waana tii maalinta maanta waxa ay shaqadii shirkadii joojisay ay ka guurtay ilaa maalintii ay shaqadaasi istaagtay ilaa yoomana hada wasaaradda maalintii tamarta iyo dadaal waxay ugu jirtay sida shaqadaasi dib ugu soo noqonahay juhdi badan in iyo moqti qancin badan oo sharaydii London iyo Melbourne aan ugu tagnay ayaan ku qancinay shaqadaasi maalinta maanta inay soo noqoto oo ay maalinta maanta dib loo bilaabo shaqadaas sifaha marka labaad shaqada ay muddo ugu soo noqotay way ka duwan tahay sifihii markii hore ay ku bilaabantay beriga shaqada waxa gacanta ku hayay oo mas'uuliyadeeda iyo daadihinteeda lahaa shirkadda ganeel maanta shaqada maanta bilaabaysa oo wajigii ugu horeeyay ee wajiga saasinka la yiraahdo la idin sharxi doono wuxuu yahay waxa gacanta ka haysa oo daadihinaysa wasaaradda macdanta iyo tamarta muxuu hayay waxa laga shaqeynayaa ilaa 6 bilood wixii bari burac ka xiga ama koonfur ka xiga waxa laga shaqeynayaa ugu badnaan 6 bilood laga shaqeynayaa 6 bilood shaqada waxa ka badan saasad in sheegay saraar gobolka saraad ka tarmi saad toobir bay ugu bisa tabatan xagaas ugu bisa dhinaca kale marka muxuu hayaa daad mareeb iyo maroodi jeex iyo oo hayaa gobolka hawl dhinacaana ilaa 6 bilood ayaa la qiyaasay in ka shaqeynayso intaas shaqadu 6 bilood ee 6 bilood ugu badnaa wax dhigi kartaa nimanka jaanisu aad shaqada ugu qaaneeyo waa shirkad caalami ah oo moqti yadoo ka tan shaqada moqti inta lagu kala galay kaga degdegto waxa dhigi kartaa in sanad gudaha bay moqti aan gaari ba shaqadan oo noqoto 4 shan bilood oo dhinaca aan ya 4 bilood oo dhinaca kala marka hawshu markaas runti waxay insha Allah waxay noo bilaabantay hawshu waxay ma ka bilaabantay mobilization waxa la yiraahdo ay bilaabantay mobilization waa diyaar garow markii aan contract saxnay February Ahmed December bishan 19 iyo markaan moqtay aan contract saxnay waxa bilaabay mobilization ama diyaar garow bilaabay shirkadu markaa qalab badan bay la imanaysaa
marka waxa weeye dawladdu waxa weeye deegaanada iyo dalka waxa weeye horumar bay wadaa imkaniyadood ha koobnaadeen wixii marka deegaanka aanu aragno inay muhiim tahay ee la gaarsiin karo dawladdii waanu malaxadeynaynaa waanu qoreynaa waanaanu qorayn markaanu maray waanaanu wargeynay arrimaha ugu horreysaanu ka hawlgalnay waxaa ka mid ah abaaraha nagu shabsaday markaanu aragnay ee raashinkii aanu qaybinaynay aanu ku soo marayn waa ka soo maray ee duruufaha yaalla abdiyo la-aanta iyo dahan kale ee tababta dib loo cusboonaysiin karo waxaan arrintaa kala fadhiisanay ceelka wasaaradda biyaha ballayga waxaan kala fadhiisanay wasaaradda biyaha waxaan ku dadaalnay marka waa xilliga waajibaad iyadu biyaha ay leedahay iyadu waana khayraad mida ka mid yahay bixinta ruqsadaha ogolaanshaha shirkadaha saaminta saliidda iyo macdanta wasaaraddu waxay mas-uul ka tahay heshiisyadii la sheegayay inay gasho inay ruqsad u siiso shirkadaha inay baaraan soo saaraan macdanta iyo batroolka ama shidaalka inoogu duugan wadanka wasaaradda waxay ka mid tahay xilka iyo waajibaadkeeda xilka iyo waajibaadka waxaa ka mid a wasaaradda dejinta siyaasadda xukuumadda waa tii xildhibaanku ka hadlayeyso siyaasadda u taalla shidaalka siyaasadda macdanta siyaasadda tabarta wadanka inay wasaaraddu waxaa dejiso siyaasaddaana hagta shuruucda marka laga yimaado dastuurka guud ahaan ee ku wajahan sidii loo sahmin lahaa islamarkaana looga faa'iidaysan lahaa khayraadka dabiiciga ah ee dalkeenna ilaalinta isticmaalka iyo maamulka khayraadka dabiiciga ah in la ilaaliyo isticmaalkiisa iyo maamulkiisa guud ahaan khayraadka dabiiciga ah iyo intaa waxaa dheer xilka iyo waajibaadka kale ee ay xeer u xil saaro wasaaradda intaa haddaan ka gudbo waxaa iman doonta mar haddii dastuurka sidaa leeyahay mar haddii xilkiiyo waajibaadka wasaaradda sidaa leeyahay muwaadinka muxuu lagu leeyahay isaga muwaadinka caadiga ah ee somalilan isagana xil iyo waajibaad baa saara xuquuq uu dalka ku leeyahay baa jira xuquuq dad kale ay ku leeyihiin baa jira muwaadinka waxaa lagu leeyahay muwaadin kasta kan dastuurka xusaaya waa qodobka 34aad fakradiisa koowaad waxay odhanaysaa muwaadin kasta waxaa waajib ku ah adkaynta midnimada haddaanay midnima jirin waa ku kala dareynaynaa weyaan ummadda ilaalinta jiritaanka qarannimada iyo difaaca dalka iyo diinta si waafaqsan xeerka si waafaqsan xeerarka waddanka darasaab ku-xigeenka gobolka saraar ibraahim jaamac maxamed maayir ku-xigeenka degmada caynaba nuur iidla ducaale qaar ka mid a maayarada degmooyinka gobolkani saraar xeeraaliyaha gobolkani iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolkani ee dhammaantoodba soo dhoweeyey
مرشوع عن سهامين تشيدال كي وسارد معلن تي تمرت هي شركة جنرال إنرجي أي كفل ليان دي قامكم إذا قبل كان حاجة عارف إذا حضي وسارد مع تمرته هي معدنته أن أيام ما هاد قار له إن أي صوت أو أتكيستي إلى أي مالنتي أي نقرأ نيل أمانته وحقر تشعد عيي إن أي وقت كيسته أمانتنا شركي أو اسمه تسفي عن إروك الصعون عيا
inay maxay tahay halka kan ay wasiirki isla wasiirki isagoo ah oo ina dhex fadhiyo qaban qaabada inta leeg iyo adkaysiga ay sameeyeen iyo xogaha ay soo ururiyeen ayaa mahadda labaadna wasaaradda iskale wasiir adiga iyo shaqaalahaaga ayaa soo jeedinaya waxaad aan mahad labaad soo jeedinayaa kale soo jeedinayaa deegaanka gobolka Saraar waxaan idiin sheegayaa hadday nahay gobolka Saraar iyo hadday nahay Soomaaliland xeerarkii loogu talagalay sharcigii loogu talagalay baroolka dalka iyo siyaasadiisiiba wasaaraddu way keentay wasiirkuna wuxuu gacanta u soo geliyay baarlamaanka Soomaaliland horumarka aynu hiigsanayno waa halka dhulka ku yaalla saamaynta shiraarka ee gobollada Saraar iyo Tubnaar waxaan aaminsanahay haddii aanay nabadgeli jirin in wax laga hadlayo dhan waxba suuragelin tusaale ahaan ciidan booliisa ama ciidan loo qoro shirkadda waxba qaban maayaan haddii intii meel meeshaa joogtaa gacan siinin oo aan gacan laga helin marka si taa loo gaaro oo horumarka la hiigsanayo uu hirgalo waxaan soo jeedin lahaa ama anigu ila tahayba in intiina halkan fadhiday inta maqanayba ay iska qayb qaadataan sidii nabadgelyo mashruucaas ugu hirgelin lahaa matalan imika hadda waxaan ku jirnaa workshop workshopkan waxaa keenay waxa weeye waayaaragnimadii laga dhaxlay barnaamijkii kan ka horreeyey dhibaatadii ka dhalatay iyo islaamlaantii bulshada iyo da shirkadii hawshaa waday dhex maray si looga faa'iidaysto khaladaadkii dhacay oo loo saxo ayaa maanta halka wasaaraddu waxay soo abaabushay in lagu qabto workshop la isku fahamsiiyo hadday wasaarad tahay iyo hadday shirkad tahayba mas-uuliyiinta waxay saaran muxuu ahaayeen inay baaritaan ama sahmi ku sameeyaan iyada bulshadii deegaanka sida isku fahmi intaas anuu hadal badan ma ogolin waxaan ka hadlayaa arrinta nabadgelyada nabadgelyo waa nolol haddii nabadgelyo la waayo wax wada joogaya ama salaad la tukan maayo ama la shiri maayo ama wax alla wax meeshaa ka jiraya ma jiro haddii nabadgelyo la waayo anuu mid baan odhanayaa gobolka Saraar ilaahay baa u siiyey nimco in dhulkaas laga soo saaro sahan basool iyo macdanaha waxaan leeyahay kuwii ilaahay ka soo saara allaha ka dhigooto waa leeyahay intaa ka soo waxa leeyahay waxa weeyaan ugaasheena halkaa fadhida waxaan siminaarka u soo wada qabanay halkaa la isku wada nimid in aanu qof kasta meeshii uu tago uu ku noqdo oo dadkii u sheego wacyigeliyo u waramo meeshaas si arrintaas u socoto ugu dambeyntiina waxay wasaaradda macdanta iyo tamarta jamhuuriyadda Soomaaliland halkaasi qaybihii kala duwana ee ka soo qayb galay ugu soo bandhigtay qaababka iyo habka ugu habboon ee loo fulinayo mashruuca sahaminta shidaalka anuu laba qodob ayaan ka hadli doonaa haddii aan la idmo waa ta koowaad ee hawshan saysmiga ee aynu qabanayno oo ah sahaminta nimankii noo bilaabmaysa inu halkan u fadhino talaabooyinka iyo stageska ay mari doonto iyo talabaad oo ah arrimihii deegaanka ee la ku saxaabsanaa hawsha baadhista ah iyo sanu inaguna imkaana ka yeeli doono anu waxaan ku darayaa marxaladaha uu maro sahaminta shidaa gaarka guud ahaan marka la sahaminayo ama la baadhayo dhulada baadhayo marxaladaha uu maro marxalo isdaba joogta ah marxalada waxaan kala horreysinayaa markii ugu horreysay intaan baaritaankan cilmiga iminka iminka laga wada casriyeysan intaan dunida aanay gaarin markii ugu horreysay bini-aadamku shidaalka uu arkay sidee muu arkay waa qaabkii markii gaari jiray shidaalka markii ugu horreysay waxaa arkay oo bini-aadamku lala kulmay waa shidaal soo duxay dhulka hoos markaa taasna miyaan kuli ku baraarujinayno haddaa marka u yara laabto Soomaaliland iyo batroolkeeda iyo rajadeeda qodobka ugu horreeya matalanba laga duuli karaa waxa weeye batroolka Soomaaliland ama budlab isku dhinta isku mataqaana isku beegan wuxuu la qaad yahay ama uu yahay la mataan yahay ama la mid yahay batroolna dhagax yaman arada wuxdiyo jidanta
أمي غنول الآية اللي نبدأ إيه.